dowladda soomaaliya waxaan leeyahay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaan leeyahay go'aan adagoo casiimo wanaagsan aad ka qaadateen dhuuse mareeb waxaan rabnaa kii ayaga inaad sii tabanjibaartaan oo aad gobolkan ma ahee gobollada soomaaliya oo dhan gacanta dowladda dhexe in lagu soo celiya aad ka shaqaysaan taasna aad ku tallaabsataan golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaan leeyahay waa inaad dowladda aad u saxiixidaan sidii ay u shaqayn lahayd sidii ay u kordhin lahayd awooddeeda inaad ka shaqaysaan weeye oo aad adigu kula dhulka la goysaan dabadhilifyada iyo kuwa u shaqeeya shisheeyaha oo huteelada iyo guryaha maxaa ku raadaayo ku sugan islamarkaasna boqoraha haya dowladda adigula aad noqotaan kuwa ka sii xoog badan kana sii go'aan badan ka sii go'aan wanaagsan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ka sii go'aan badan waxaad ogaataan oon idiin sheegaynaa haddaan nahay ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed haddaan nahay waanu idin garab taagannahay ciidan hadday tahay shacab hadday tahay hooyooyin hadday yihiin dhallinyaro hadday yihiin odayaal hadday yihiin saqiir iyo kabiir waa laydin garab taagaya dalka soomaaliya ayaa la rabaa in horay loo wado ragna waad arkaysaan oo waxay rabaan inay hoos u dhigaan oo ay ka shaqeeyaan gumaystii in lalagu celiyo gumaystina waa horaa la diiday odaygii hadda igu horreeyey maamaadu soo qaatay waad maqlayseen wuxuu yidhi baladxa waxaa ka dhacday xilliga gumaysiga uu dhisaayay madheera dudun caan ahayd oo dudun cad ahayd in baladxaawa uu ka fujiyey ingiriiskii oo uu madheeraa geeyey odayaashii baladxaawa ku sugnaa ee deegaanka u dhashay ama deegaanka soomaali ka soo jooday way ka daba tageen har weyse iyo haajir kabas baa ka mid ahaa ilaahay u naxariisa labadu waa mootan yihiin qadiyad bay muujiyeen waxay ugu tageen ninka nimankii ingiriiska ahaa dudduntii soomaaliya laga qaaday ciiddeeda in lagu soo celiyo ilaahay baa laydinku dhaarshay ninka maanta ku gorgortamahayo in jubbaland la raaciyo gobollada nfd la raaciyo in maxaa ku yidhaha badda iyadii kenya la siiyo in maxaa ku yidhahdaaya cashuurta nalaga qaadaya ay u xarooto kenya oo nairobi ku xarooto in gabdhaha iyaga lagu gubsado xuduud beenaadka iyo addoome ay u soo gasho ku gubsato ma waxaan qaadan karnaa hal la istaago qadiyad iyo waddannimaha loo istaago waxaan nahay soomaali dalkana soomaaliyaale dhulkuna waa dhul soomaaliyeed waxaanu diyaar u nahay inaanu dhibanno waxaanu diyaar u nahay inaan difaacno waxa weeye soomaaliya ninka waddaniyadda jecel oo dalka inuusan gadin rabo waa lala heshiin karaa ninka waddanka inuusan gadan rabo ninka inuusan maxaan ku raadaaya shisheeye uusan ku soo hogaamin rabo waa lala heshiin karaa laakiin ninka shisheeye wato oo lacagta la siinayo oo isaga dhanba remote control loo hayo ood arkayseen oo markhaati laga yaba dowladda ay markhaati ka tooy caddaysay wasiirka warfaafinta wuxuu caddeeyey in gacan shisheeye dhuuse mareeb shirkiisa uu ku kala ku burburay gacan shisheeye inay tahay wuxuu ku burburay wasiirka warfaafinta master dib ayaa caddeeyey annaguna waan arkaynay waayo mar alla markii shirka uu socdo axmed madoobe iyo dani way ka baxayeen gaar bay u shirayeen taleefonay ku hadlayeen halkaa waxaa laga maxaan kuraa muujinayay ama maaragtay ka muuqatay in remote controlkii uu loo hayay islamarkaasna masaabiir lagu jijibinaya ayaga oo ay imaanayeen ayagoo geesala oo sidii hore ka sii adag waxaad nahay ummad soomaaliyeed annagaa ka fara badan iyaga waxaa xaqiiqa puntland lagama raacsana dani waxaa xaqiiqa axmed madoobe kismaayo lagama raacsano jubbaland haddaad og tihiin waa gobolka gedo weeye jubbaland inta naga maqan waad garanaysaan inta naga maqan waa kismaayo inta ku wareegsan waa inaan raadsannaa waa inaan lagu gorgortamin gede waa inaan ku gorgortannaa kismaayo raadsashadeeda iyo waxaa ku raadaaya gobolka degmooyinka maqan degmooyinka maqan oo gobolka gobollada maxaa ku raa jubbooyinka kow waa inaan kismaayo raadinaa kow markaan kismaayo helno waxaan helaynaa inta kale si nabad ayada xabad ka dhicin baana lagu helayaa insha allahu tacaala ummadda soomaaliyed waxaan u rajaynaynaa guul iyo maaragtay yani gubanimo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dadka dhahaya axmedo waa jubbaland axmedo jubbaland maaha cid taageersana ma jirto jubbaland aan laga taageersanayn ogaada inaan taageersanayn cid kale iska daaya qof danaysa waa meeshiisa waxaan idin leeyahay inaad kor u socotaan waxaan idin leeyahay inaad gacmaha isqabsataan waxaan idin leeyahay inaad deegaankiina dhisataan dowlad idiin dhisaysa ma jirto waa inaad adinka dhisataan shacab ayadaa waddankooda dhisto deegaankooda inaad dhisto reer madheera adinka sumad baatiin waa da soomaaliyeed waxaan warka ku hayaa gabar soomaaliyeed oo 20,000 laga qaaday oo ay maamulka meeshaan ka jiray iyo kenyaanka ay qaybsadeen arrintaasaan xaqiiqda ku hayaa qofka laga qaada ah
وحويه دبعت هذا ماشي كجرت ما هي دبعت أي كين وها يسوي ودبعت رح دينا سوينا هي وين لقوا متوبة وين هاد دعم أسر ستان قبيل مكير وانا قبيل سكدا يسان وانا دين شيء يا ذكر هل كان دقينا تين هل جفو هنا تين هل قويس هنا تين هل فم هنا هل ودتين دعان هاني درش هاني ديلاني إن من بحام أنت ومن سودا هنا تين هنا قوات قاتان وربجوك تقبل كذا وحنا مو باقيا هنا يقصون نقدان دعان كذا هنا يدسان دعان كذا هنا يدكتور جرب استعان بقالي دان كذا نقول جرب استعان وحنا نورش يا جاي مركا حد يشوفنا وحنا ديش يا جاي بيجي إنه دعان كان نبدي هاي وحنا أركنين مسؤولة ومقالة عن شوقه ونستاف وذني حقي على قاركا مريكا ما قارك من استاف أنا وذنين أو مسؤولة وذنين أو مسؤولة ومقالة عن مشو مرة ما جيرد ومرة ما هالكا ما قارك وحنا يدين شيء جاي أنا ودنا كنا بجيلي كجرتو وحنا يدين شيء جاي أنا دت كينا يدل كينا تجرب استاكتان وحنا تكتب حسان لقارا هي بره حا وحنا اللي يا أنا سكت استان ودوين كجبن أو سيرانا دولة سوينا هل هل دولار أو سكوتر كانا إيه مساي ملك استو لا ما ترزق كتان وحان يكون بورنا هنا ودوين كريستان وحان يكون بورنا هنا كريستان كابوين كتقالا مقالا هذا يرسلين مقالا معها مقالا وحادت كديق عفق الله مدي وحادت كديقو وحاد ديغان كديقو وحا هرمر قاسيتات كذا شعب كديقل إنا ديغان كينا كريستان وحاد كشي قيسان نبتقل إذا وآذن سمين إن ننجع ليسي وآذن سمين إن معنكو لكنا إلا دشي من آذن سمين وحاد هرمر كوكاري كرتان وحان قرن يا سدو سرون صودا مقالا حوماني كتقال باك العاي يا إسفايس معدوك على إسفايس ومال نتوبيا نقصو دوش مس مال كان نقصو دوش نقصو دوش نقصو دوش واحد حدين انت اصنا وحا نقارسي وحا ويا وانا نجع ليس اين هبل وانا هبل كاس ما انت الميس وبيلنا عاد واحد قومة راي بيلكو مسينا يا آخران سارتكو مقلع عذابا كتغيسا والله بالله تالله عذابا كتغيسا وحا يدين شيقيا قف قصة انو كشقية ديغانكا انو كشقية نبت جلدو انو كشقية هرمركا انو لشقية عيدما ابنكو انو لشقية مامل كبايشا كجلو وآبا بيل رهب الوجين يا بلوان قرب جوقت مركل وحان ugu baaqayaa inay deegaankaadu ku soo noqdaan inay dadkooda u dhisaan wadooyinka burbursan iyo kaabayaasha macaanku jiraada deegaanada ma dheera inta noo jirto waad aragteen wadooyinkooda haddii deegaankeenana waad aragteen meel wadoon marna male bajajki meel uu maro taxi meel uu maro male waxaan idin leeyahay walaaliyaal walaaliyaal deegaanka adinka iskale marti kuma tihiin waa joogi doontaan waana joogi doontaan kiiminka dambeyn waa joogi doonaa anaga u dhalanay waxaan idin ku codsanayaa inay deegaankiina dhistaan أبني كان عسكا شتان دعان كيني ودوين كيني يوم حنكرة واحد كستونا بدل دينا بالقي كوانا متقانا كورتكان السلام عليكم ورحمة الله